faafaana dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed kaasoo haatan ka socda inta u dhexaysa deegaanada Miir Taqwo iyo Ceel Mulug, waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa in khasaaro uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana haatan jirta in labada maleeshiyo beeleed halkaas ku dagaalamayo gurmado kala duwan uu soo gaarayo, waxaana haatan weli socda dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamayo inta u dhexeysa deegaanada Miir Taqwo iyo Ceel Mulug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay dalal ku saleysan aanooyin qabiil uu ka jiray deegaanadaasi. Qoysaskii degnaa deegaanada haatan dirirta ay ka socoto ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaanadaasi, taasoo cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii dagaalkaasi halkaasi uu ka qarxay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo kordhayay dagaal beeleedyada ka dhacayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye Jawaar. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.